ساي جعان جعان سبتيو قف قف لابو سحيو قضب قضب رشيو خلا ولا قرعان قعال قالا لوميو قيد قيد كبحي قدين قدين كتال قدو يسكو مران قعال قالا لوميو قيد قيد كبحي قدين قدين كتال قدو يسكو مران قيل قيل لجيرا قوح قوح قبحي قلف قلف قتلي قيقيا قيقس بدلي قريا قري سردي قلن قلن كدا قريا قري سردي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم وعنوا ونكسن صاحب الميل والبوا جوكتان يسوى البوا النومق ليسان kusoo dhawaada barnaamijka xog wareysi xilligan oo kala habeen walba marka laga rabo jimcaha waxaad ka dhigaysataan idaacadda kulmiye ee Muqdisho. qarandid samadid samadid nabadid nabadid aladid waxay daacad weeyday dulmilow kuma waaro dabniman ku joogsani dambaskiisa kama naxo dalkaaga wixii u daran uma roona dadkiisa hadii la waayay dan guud heli maysid dan gaar ah waxay diinteenu diiday shacabka daawo uma aha qaran dooni mayne hal dumiye aadnay dib allah hanu cilib makri waan ka daalnay allah daacad adeegta ya rahman daacad adeegta marka kulan waxaan wanaagsan saaxiibal waabeen 34 soo galayso 16 bisha abriil sanadka 2019 qodobada barnaamijkan xog wareysi caawad ku dhigisa doontaan hadii allah uu dileedno waxa kamida taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo ka warbixiyay howlgallo qaraxyo iyo dadba lagu soo qabtay oo maalmi ugu dambeeyay ciidamada amniga ay ka sameeyeen Muqdisho iyo duuladkeeda gordho ayaa idii soo gudbi doona warka soo baxay taliska. Waxaa kaloo aad dhigaysan doontaan muran xoog leh oo ka jira dhismaha iyo adnaafada qaranka madhabba in loo raadinayo qof heysta passport ajnabi ah sidoo gudoomi uga noqon lahay adasi maana baasaboor lahay ajnabi wadan maba maartay isha kaalmaha horeba uma ban amaartay isha uma banaana inta xil dhibaano kale ordayso qof kale wadii kale qaar dadka dibadda isla leeyna waaya xitaa handigaas oo ku jirin leeyahay warana xil dhibaan ku oo qalqalnay amaartay isha kala soo Booliska Soomaaliyana waxay qabteen in hubaysan oo guri ka dhax dagaalamay kadib markii oo bankacmeed ciidamadu uu ku tooray deetana la eriyay. Waxaad maqli doontaan xog wareysi wareys arintaas ku saabsan oo aan ku soo qaadan doono. Waxa kale oo aan idii soo gudbi doonaa ciidamada daraawishta ee maamulka Puntland waxay weereen sarkaal ciidamada ka tirsanaa oo diiday in hubkiisa uu wareejiyo. Waxa kale oo aad dhigaysan doontaan garow oo marti gelisay banaanbax lagu dalbanay in xal loo helo kufsiga ku sii badanaya deegaanada Puntland. Xubno kala duwan oo ka hadlay ayaad maqli doontaan waxyaabaha kale oo aan idii soo gudbi doono. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay leeyihiin canshuur ayaan bixinaa amni ma jiro wadooyinkiina waa xiran yahay lagu degaan baanahay ganacsi baanahay canshuur baan bixinaa amniyan u baahanahay dadkii amnigeena sugi lahaa maanta inay macnaha shacabkii ay ayagu dhexdood inta dagaalamaan oo shacabku dhex baabo yaa loo haystaa dadkii meeshaa ku dhintay afar qofbaa ku dhimatoon magacyadooda aan hadda wadooyinka xiran iyo qodobo kale ayaa maqli doontaan xubinta kala maan iyo sidoo kale waxaan idii soo gudbi doonaa heestan fidanagu taagano anaga fadhi nooma yaalle yadabyaxo fataxada maraha fataxada mara fataxada mara dayaxo fataxada mara magacaygu waa Xuseen Cabdulle Maxamed Maxamed Dalal ayaa farsameynaya oo mar kale iyo xog wareysi qof sixiyo qodob qodob rashiyo kala wada qurcan gacal kala lumiyo geed geed ka baxay gudin gudin ku taal gadaw iyo isku maran gacal kala lumiyo geed geed ka baxay kulan wanaagsan saaxiibal idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ay nagala socotaan gordho waxaan idii soo gudbi doonaa booliska Soomaaliya oo nin guri ka dhax dagaalamay kadib markii eryadeen oo bam ku weeraray
soo qabtay aan idin soo gudbin doonaa sidoo kale waxa dhigaysa doontaan warar kale oo ay booliska soo saareen oo ku saasan qaraxyo iyo dad la soo qabtay laakiin waxaan ku bilaabayaa waxa la sheegay in murno ka taagan yahay dhismaha hay'adda naafada qaranka taas oo sanadkii hore madaxweynaha Soomaaliya mar uu baarlamaanka ka hor hadlayay oo sharciyada in la baasmareeyo dalbanaya sheegay in ay muhiim tahay in hay'addaasi si degdeg ah loo dhiso ee baarlamaanku ay meel mariyaan sharciga oo muddo ka shaqayntiisa ay socotay waxaa lagu guuleystay in labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya bishii December ee sanadkii hore 2018 ay ansixiyaan waxaa sidaas oo kale isla December saxiixay oo madaxweynaha Soomaaliya aqtiisay ka soo dhamaatay tan iyo markii bishii December ee dhamaatay ilaa waqtigan ma jirto cid isku soo hadal qaaday dhismaha hay'adda oo markii sharciyada baarlamaanka hor yiilay madaxda qaranku meelo badan oo ay ka hadleen dalbanayeen in si degdeg ah loo ansixiyo oo muhiimad gaar ay lahayd oo baahi degdeg ahna loo qabay haddasa waxay naafadu isweydiinayaan baahidii markaa taagneed sharciga markii uu baarlamaanka hor yiilay hadda xaggee aaday keen waxay ogaatay inuu jiro muran dhismaha hay'adda ku saabsan shan qof ayay garow ka koobnaan doonaan laakiin waxaa la sheegayaa in xubno badan oo baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno wasiirro iyo siyaasiin walba iyo siyaasiin kale oo badanba mid walba oo doonaya dad u wato inay ka dhex muuqdaan shanta qof ee hay'addu dhismaheedu hoggaanka u qaban doona dad naafa ayaa la sheegay in dibadda laga keeno kuwaas oo la doonayo in hoggaan ay noqdaan warar kale ayaa jiro ay naafadu qaranku ay qabaan oo sheegaya in bal la raadinayo in xubnaha ugu sarreeya hay'addan ay qurbo joog noqdaan oo baasaboorro ajnabi ay haystaan taasina waxay ku sii kordhisay walaac Yuusuf Sheekh Cali waxa uu ka mid ahay xubnaha ur naafo oo qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin waana xogayaha ururkaasi wuxuu iga waramay halka ay ku dambeysay dhismihii adan iyo wararka sheega in muran ka jiro sidii loo dhisi lahaaba hay'adda dhismadeedu hay'adda waxaa maartay ishag la soo bilaabay juun 2018 ayaa la bilaabay maartay ishag in la qoro maartay ishag baarlamaanka la geeyo sanadkee way baarlamaanka juun 2018 sanadkee way 2018 raisul wasaaraha ka fasanay in maartii sheegay intaas loo sameeyo dadkan si ay dhibaatooyinka faraaqadan u haysto ay uga baxaan waajib Allah markii maartii barnaamijkii aan ku hanweynay labada aqal soo gudbiyay waad garan kartaa juun ilaa December inta u dhaxaysa waad dareemi kartaa waxaan hadana qaldanayn waa 120 maalmood ayaan isleeyahay ayuu labada aqal ku soo maray waana runtii hindisa sharciyeedkii ugu dhaqsiida badnaa waayo baarlamaanka annagoo baarlamaanka labada aqalba ka baray ka toogaynay inay waxaan noo dadajiyaan bacdamaa dadkan dhibo fara badan u haysto haddii la saxiixay madaxweynuhu saxiixay waliba madaxweynuhu wuxuu ku yiri warar maarta waxaan dadkan loo dadajiyo ayuu cod dheer ku yiri markuu saxiixay waxaan isdhaynay wax yar bay qaadan doontaa waxaanan dareemayaa sod boqol iyo dhowr maalmood ayaa laga joogaa madaxweynuhu maalintu saxiixay ilaa hadda waxaanan garan la'nahay runtii qaabka ay wax ku socdaan iyo in meel la iska dhigay iyo in maaragtay ii sheeg waxa ku hortaagan ayaan maaragtay ii sheeg ilaa hadda aan la yaabanna marka ma baarteen oo ma ogaateen sababta muddo boqol maalmood ka badan hay'addii baahideeda degdeg ahayd oo madaxdii qaranka ee dalbanayay in la dadajiyo ay hadda dhismoodii u bilaaban laada runtii anagu baarista aan sameynay hal qodob aan noo soo baxay qodobkaasoo ah horta hay-adda dhismaheeda maartay ii sheega magacaabideeda waxaa iskale wasaaradda xawankii xuquuqul insaanka iskale taasoo maaragtay ii sheeg ayadu inay u gudbiso golaha wasiirada laga rabo laakiin xogta hoosan helayna waxaa waaye qof walba xildhibaanada maarta ii sheeg ku jira inay maarta dadkii naafada ahay kan iigu dar inuu warkoodu maaratay ii sheeg arintaas baarista aan isnaday aan samaynay intaasaan ku ogaanay in maarta ii sheeg culaysku meeshaas inuu ka jiro
إيه إلى فلسة كانت جيران لكن فلسة أنا واحد عن أرجله إيه حل ما نفر بدن ما رتي إيش ضد أي ولان وليهم شن تقفوا ده اللوبة هين شن تقفوا كم كنتر يكان كنتر إيه مركز ترى ده اللوبة هين وشن قف أوكلية وشن قف ده يدو هندسي إيه بروشين يعني شن قف شن تقفوا ده شن تقفوا ده ينافع نقدا يدو شكله يلحقر ده لكن شن قفوا ده ينافع نقدا marka xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah qofal baahay qof naafa oo gacanta ugu dhagan yahay waxa rabaa inuu isaga shan taa qof ka mid noqdo ha taas markii sheegan ogaano xitaa markii sheeg waxana markii sheegan arintan aan la yaabna waxa ka in labadii aqal soo markii soo gudbitaankeedii ay 120 maalmood wax ka yar ay ku qaadatay haddana ay si mareeso markii sheeg shan taa qof magacaabitaankeedii inay boqol iyo dhowr maalmood hadda ay si mariso waa waxaan nafti taraa soo barki bisheen markaa waxa iga waranta dhismaha hadda shan ta qof ee loo baahan yahay ma waxay sharcigu cadeynaya in naafo ay ahaadaan oo kaliya mise waxa jira shuruudo kale tusaale ahaan Soomaaliya nidaam bay wax ku qaybsata oo qabaliya ma sheegayaa oo ma ku jirtaa ma harta sharcigu wuxuu sheegayaa qabiil ma sheegayo laakiin wuxuu sheegayaa shan ta qofood inay naafa noqdaan inuu maartay ii sheeg lab iyo dig ay noqdaan shan ta qofood oo maartay ii sheeg riyahan waxa iska batay maartay ii sheeg gabdhaha wiilashu maartay intii aqoon maartay aqoonteedu ay ku saayay maartay ii sheeg gaarsiisan tahay hay'adaas khibrad u leh naafada wax ka raxaya lab iyo dig haddii tusaale uu leeyahay gudoomiyuhu noqdo qofaweena inay maartay ii sheeg gudoomiyuhu ku xigeenku oo rag noqdo hadduu rag noqdo gudoomiyuhu waa inuu gabadha gudoomiyuhu ku xigeen noqotaa sidaas maartay ii sheeg oo sharci ugu leeyahay laakiin muhiimaddu waxay tahay shan qofood oo khibrad u leh oo la biyadidiga in leela laakiin waa iska taqaanaa hay-adaha maartay ii sheeg qaranka markii la dhisaayo waa iska taqaanaa 4.5 مركم مباطة وحنا أنه أمير نافين فوربون دفاف عشو كان حيطينا ونسأل أنا وسويدين لكن في ذلك قطر وحنك سوينا وحن لنا وحيا بالأي هذا وي مركا قول ذينا ما دتكينا مهم وآد وقوبة هان اسمها هي أدن دتكين لفة القري لها ولا شقين لها إذن دور ما كل ذيهين دقائق السعوذو شان تقف لغو سوحولي ومسوا وحكور إذن كا إيمان دونو إذن ما مولي دونو إذن إذن كو أغين walaani waa ma soo taa hadii anagu aan bukuleenahay maartay ii sheeg baawr ku gacanta noogu jiro 100 maalmoodna la soo gaartay baarta baawr duu noogu jiro shan qof oo aan isleena shan qof oo ugu khibrada badneyd waa dadka naafada ka warhaysa ogowal u ah caqabadka dadka naafada haysta 2-3 bii kara hadaba shaqeeya 20 kii sano maartay la soo dhaafay in ay adaan xitaa ay timaado maartay ii sheeg sabab uu ahaayaa jooga marka shan qof oo weyn ma gacanta noogu jir leh laakiin waxa ay gacanta ino ku wajahday waa arkaysa inta xil dhibaano kale ordayso qof kale iyo wadii kale qaar ka dadka dibadda isla keenay waaya xitaa hanigaas oo ku jir leh warana xil dhibaan ku oo qalqaalinaya maartay ii sheeg kala soo or maxaa doonaysan marka oo aad talahan iyo cusihan jeedin lahayd wallahi laba qol anaga wasiiradana waan siinay taladaadka waan siinay anaga waxaan u baahanahay waa laba qodob waa kow qofka loo dhiibayo waa inuu aqoontiisa uu leeyahay waa inuu qof aqoon leh uu yahay labo waa in uu yaqaanaa caqabaadka haysta naafada soona shaqeeyo naafo uu kasoo dhex shaqeeyey si uu qorshaha uu maartay ii sheeg oo uu qorshe u samayn karo waa inuu yaqaanaa caqabaad 1-3-4 dhihi karo dadka baahida haysta si u kala mudayso si u kala horeeyaan maxaa yeelay naafada naftigoodu isku baahi maaha kan gurguranaya baahi gooni uu leeyahay kan dhigahala baahi gooni uu leeyahay kan aragala dhig baahi gooni uu leeyahay kan waalan wuxuu leeyahay baahi gooni uu leeyahay waa in uu yaqaanaa laakiin nin qurbo laga keenayo maartay soomaaliya aanba ka warhayno xaaladda hadda la fandiri kara midda labaad oo kale xan waxaa iska jirtaa oo la leeyahay nimaanan baasaboor lahayn ajnabi wadan maba maartay ii sheeg kaalmaha horeba uma banaan maartay ii sheeg uma banaanana waa maartay ii sheeg xanta aan duurka maqlayno maxaa yeelay shirar horoo dhacaya
oo naafo dibadda ka dhacaya la yiri maartii ii sheeg baasaboor ajnabi ah ma wadaa marka taasna walaalkeen inuu jirtaa waan u sheegnay dadkan qof la yiri wili maartaa adigu ma la kulantay ya dad inta raadiye ama isku dayay in shanta xubnood ka mid noqdaan oo la yiri baasaboor ma haysataa wili maartaa maya ma ku soo gaarto wax uu sheegay ma aragto la kulmi dibka maya baasaboor ajnabi waxaan aan sheegaa waxay tahay xanta waa uu sheegnay wasiirada oo sheegnay waxaan leeyahay waa xanta magaalada ku fadhan waxa waa baasaboorka ajnabiga uu in la qiimeeyo ayaa xanta bariyahan farta lagu taagtaagay kamid aan tahay laakiin yey san naqanin shantan xubnood yey san naqanin maarta ii sheegay baasaboor yaa wata iyo san naqanin ayaa khibrad u leh dadkan dhibaatada haysata iyo aqoon u leh Yusuf Shaqal Cado oo xogayaha urnaafo oo ka jira Soomaaliya oo ka hadlayay caqabadaha ku hor gudban dhismaha adnaafada qaranka iyo warar sheegaya in culays siyaasadeed uu hadaas ku geedaamay hay ayuu ahaa saaxiibal idaacad kulmiye magaalada Muqdisho ee nagala socotaan gordho waxa la soo gabagabeeyay howlgalka ciidamada booliska ka sameeyeen guri ku yaala degmada Wardhigley ayaad maqli doontaan balse markan gacan suqtiyo Gaflagu sixiyo, godob godob rashiyo, hala wada gurra'an. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo qabtay nin hubaysan oo bamgacmeed ku weeraray xarunta ciidanka booliska ee degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay ninkaas koor intaan la qabannin in uu galay guri saldhiga degmada u dhow kadibna uu ka dhex dagaalamay gurigaasi. Isagoo dhaawac ayaa la sheegay ciidamadu ay qabteen isagana waxa uu dhaawacay. Ilaa dhowr qof oo kale oo ciidamada booliska ka tirsan goobjooga kamid ah dadka ku nool xaafadaas ayaa uga warramay keenan aw digle waxa ka dhacay mashaqada ka dhacay oo askii nin shabaab ah oo soo tooray bunbo saldhig digle galabta markay 12 saac ka badin waa la soo bursaday marka la soo bursado waxa ka galay xaafada kamid ah waxa talaale marka dambeeso marka ka galay ciidankii afarna soo bursatay afartan markay soo bursadeen gurmad ay dalbadeen gurmad ayaa u maaday kadib markuu gurmad u maaday hooshay galay guri inay ka saaraan askari ninkaas oo shababka bunbo saldhig soo tuuray kadib ninkii askar saddex askar hal hal u galeen guriga midmida u soo dhaawacay markaas midmida ayaa istaanka lagu qaaday barka badmida ayuu dhaawacay saas ayuu tinka istoolado guriga uu galay dad ma ku jiray guriyo galaha ku jira caruur iyo maamada isha ku jirta marka uu dagaal ka dhacay oo ay ciidamadu mid inta u galeen la dhaawacay qoyska ma ku jiray masuul laga saaray maayo qoyska kor ka baxay markaas waa gartay marka kaliisu guriga ku jira oo ciidamadu la dagaalamay ha saw iska saara waa caruurta iyo ka baxo dha guriga waa gartay waxa way marka sidee ay ugu suurta gashay ciidamadu inay galaan markii ninka soo qabtaan wallahi markii dhaawacayn ka baxay guriga rasaas ciidamo badan gurmad badan ayaa u maaday iyo ambalaas ayaa u maaday guriga waxay ku shubeen xabado rasaas aad iyo aad degmooyin tolka baraan qaar kamid laga maqlay ka baxay ninka oo dhaawacayn guriga kanjeelkii bixiyeen ka baxay saas guriga galeen saldhiga oo degmada miyuu ku tuuray bamka haa saldhiga degmada ku tuuray galabta 12 ma dhintay markay ciidamadu qabanayeen oo inta la dilay kadib miyaa guriga loo galay mise isagoo dhaawaca ama isagoo caafimaad qaba la qabtay wallahi nafta xabada ku yaal ninka inoo dhintay inoo nooya ma xaqiiqin karnaa anaga sababtoo ah goobta ma joogna ciidan ma geysan ku hareersanay waa garta wax kale oo dad wax ku noqday qof kale may qof wax ku noqday ma jiraan oo asaga ahayn guriga guriga oo deganaa miya mise isagoo cararay u galay oo shaqo kuma lahayn may guriga ma soo deganay ciidanka bursanaya oo noosugida dawladda afar askari ah bursanaysa markaa soo turax kadib la soo dabagalay waa sidii xilliga ilaa hadlays xaaladda xaafadii hadda xaafadda waa tagnay hadda xaafadda askarta baan baxeen hadda jawi waa degan yahay guriga soo fiirinay waxa tagnaa guriga dadkii lahaa ma joogaan oo ma ku hoyan karaan mise dagaalkii ayaa burburiyay may guriga alaabti taalay wixii dhan waxay noqdeen guriga hadda dhismo cusub laga bilaabay camal oo jaban oo guriga dhan noqday waa gartay samaytooyinkii wixii hoos asaasta baaruud aa guriga soo horay markaa dadka aagaas dhan baaruud waay
qof kamid ah dadka ku nool degmada Wardhigli ee gobolka Banaadir iyo kaasi ah saaxiibyal idaacad kulmiye magaalada Muqdisho wad naga la socotaan isla wararka booliska ay ku jirna taliska ciidamada booliska Soomaaliya shir jiraayda Muqdisho ku qabteen waxay sheegeen in dad shabaab ku eedeysan iyo sidoo kale hubba ay magaalada iyo duladkeedaba ka soo qabteen Jarnaal Zakiya Xuseen waa taliye ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta shir jiraayda Muqdisho uu qabatay ku faahfaahisay howlgalladii iyo dadkii la soo qabtay markii hore waa in salaamay mar labaad waa ku maasiintii ka soo qaybgalka shirkan jiraaydka oo si joogto ah ugu wargelino shacabka Soomaaliyeed ee howlgalada ciidamada ka wadaan gaar ahaan caasimada Soomaaliya ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgalada lagu sugay amniga caasimada guud ahaan dalka waxayna gaareen horumar aad u wanaagsan ciidamada amniga oo ku gudajirisho ee gudashada waajibaadkooda ayaa waxay shalay taariikhdu ay 15ka bisha 4aad 2019ka soo saareen miinooyin aad u culus gaar ahaan kuwa loo yaqaan anti-tankiga oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay argagixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan sidoo kale isbuucan gudahiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo kuwaas oo laga soo qabtay suuqa bakaaraha, Saybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Hiliwaa. Dhammaan eedaysanayaashaas waxaa hadda ku socota Baaris wixii ka soo baxana waan la wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxa ciidanka booliska maanta gacan ku dhigeen dhagar qaba ku tuuraya bombo laanta Toofiq ee degmada Yaqshiid asiina haddana Baaris baa ku socota wixii ka soo baxdana waan la soo wadaagi doonaa. ciidamada amniga waxay ka warhaayaan kuna raad joogan xubno ka tirsan argagixisadu oo ka dhex dhumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni dhanka kale waxa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada uu keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagiin sugida amnigooda lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed u dhibaato gaarsiiyo bulshada waxaan askari walba lagu qabtay falkaas la tiigsan doona sharciga shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan hore idinku sheegnay ciidanka booliska si toos ah ugu soo wici kartiin telefoonka lambarka 991 ama 994 saacadood laga heli kara waxaan codsanaynaa in nala soo socodsiisan wax walba aad ka shikiisan oo deegaankiina ka socda ugu dambeyn hay'adaha amniga waxay u mahadcelinayaan shacabka Soomaaliyeed sidii ula shaqeeyaan ee nagu soo jawaabeen codsigii ahaa inay ogeysiiyaan markii ay arkaan dhagar qabayaasha ee khataraha ay u maleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markaan furnay nambarka 991 ama 991, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa booliiska la soo wadaagay xog ay heleen arrintaas oo sahashay in laga hortago khataraha ay cadawgu maleeyeen, laguna fuliyay howlgallada ay dadka lagu soo qabto haddana la wadaaga. Warbixintan ii hayay maanta intaas bay ku egtahay. Su'aalo maanta ma qaadayay aad ba u mahadsantihiin. Jarnaal Zakiye Xuseen taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa taasi ay saaxiibey warkii ugu dambeeyay waxay sheegeen ciidamadu way toogasho ku dileen ninkii ka dhex dagaalamay guri ku yaala degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir sida gordhow ay xaqiijeen saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya wuxuu waray ku soo kordha waxa ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe gordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa isla warar kale balse markan dhegaysto ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada walle waa dhab walle inaad wax maqashay kadeer guri guri ku duway gacan gacan suqtiyo gaf gaf lagu sixiyo godob godob rashiyo halawada gurracan gacal kala lumiyo geed geed ka baxay gurin gurin ku taal gedow yey isku maran gacal kala lumiyo geed geed ka baxay gurin gurin ku kulanaysan saaxiibal idaacad kulmiye Muqdisho ee naga maqleysan qaar ka mid ah dadka ku nool magaaladan gaar ahaan dadka shaqeeya ee ganacsatada ah waxay ka cabanayaan amni darro iyo wadooyinkii oo xiran iyo sidoo kale in joogto loo qaado canshuurta ay dawladdu ku lahayd
waxay dawladda Soomaaliya ka dalbadeen in il gaar ah lagu eego amniga dadkaas gaar ahaan ciidamada amniga oo meelo qaar dhinaca waqooyiga ee magaalada karaan xaafada Sanca nawaaxigeeda dhowr jeedo shacab ku dilay sidoo kale na military iyo police ay ku dagaalameen taasi oo sababtay in ganacsigu uu hakad galo xirnaashiyaha wadooyinkana u sii dheertahay iyo lacagtii oo looga baahay si hadalka u dhigan muhiddin diblaaw cali oo kamida ganacsatada xaafada Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dawladda Soomaaliya masuuliyiinteeda ka dalbaday inay ka jawaab celiyaan dhacdooyinka soo laalaabtay xaafadaasi anagu waxaan ku noolnahay xaafada Kaaraan degmada Kaaraan gaar ahaan iskuulka Sanca ayaan ku noolnahay oo yani maartay degaan iyo ganacsi intaba oo ka jiro waxaad ogtahay jilayl soo dhaafay taariikhda 12-kii Abriil in dhibaato weyn oo ballaaran meeshaas ay ka dhacday ku dhac labada ciidan ee dowladdu ay leedahay oo military iyo police-ka ayaa isku xabadeeyey dabadeedna dad oo rayib ah oo shacab ah oo dadkii canshuurta laga qaadayay ama deegaan ahaa ama ganacsi ahaa ayaa lagu shan qofna waa ku dhaawacantay afar qofna ogaalkayna waa ku dhimatay waa gartay dhibaatadiinu aaseed oo dhacday weli mas-uuliyiinta dowladda ee ay ugu horreeyaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo koordinatoraha gobolku yacni wax ta-si iyo haba yaraatee yacni raalligelin uma dimaaragtay ay u bisay ay macnaha u muujiyaan ma jirto waa garta marka inagu marka waxaan aada iyo aada uga xumaanay in maalin walba dhacdo maantadaana ugu dambeysay nin baa lagu diray shan oo iskuulka shan oo ayaa lagu diray ninkaa inuu hadda waalnaay inuu fiyugaan uguma kala helo nin tuuta wata oo yacni aan hub wadan oo tuurey watu ahaa waan arkayay ninkii askari baa maaragtay tuureydii ka qaad maaday askarigii tuureydii la aaday dabadeedna askari kala diray waa garta isagoo jiraag oo aad iyo aad ulitaa la qaaday waa dhintana waa lanaligii oo maalin walba marka dhacdadu sidaasay u jirtaa marka ma ogaateen sababta ay Sanca u martigelinayso dhiigga oo mar loogu dagaalamayo mar dhalinya lagu dilayo mar nin hubaysani oo dad ku tooreynayo isagii la dilay way soo laalaabatay waana meesha ugu badan ee wax ka dhacaan markii xamar loo eego ma ogaateen waxa keenaya in Sanca ay u badnaato dilalka wallaahi waxaan u aragnaa horta dhibaatada hadda jirta ka jirta magaalada inteeda badan horta wadooyinkii baa la xiray arxaan baa lagu gooyey ganacsigii iyo maxaan ku yiraa isku socodkii dadkii waa xanaban yahay dhibaatooyinkaas faraha badan oo carab badan oo ay ka jirto iyo ciidamadii dowladda naftirkood iyo isku dhac maalin walba aada og tahay in iskuulka Tawfiiq oo maaragtay iskuulka oo cabaarayaan dhacdo ay ka dhacday Sanca ay ka dhacday meelo badan ay ka dhacday oo maaragtay howlwadaag ay maaragtay ka dhacday oo dad lagu laayay oo majaajila marka dhibaatooyinka horta waa dhibaatooyin oo dowladda dhexdeeda ka jira oo haddii aan xal loo helina runtii ayaad iyo aad cawaaqib sabo badan ay u keenayso innagu shacab aan nahay degaanaan nahay ganacsataan nahay cashuuraan bixinaa caruurteenna ma helaan iskuul lacag la-aana ma helaan isbitaal lacag la-aana ma helaan maxaan ku yidhaahdaa isku socod nadiifa oo ma helno haddii marka maanta amnigii dowladdii nimankii ka tirsanaayo inagu aan cashuurtana la ka qaado yacni maaragtay lagu siinayay mushaarka lagu siinayay ayagii iyo fawdo noqdeen ay dadkii ayay miis dilaan ay dadkana laynayaan ayaan berataa ka xun taariikhda xataa weligeena kumaanaan arag waa midaan la yaabannahay
هذا الدولد ومسؤولين تبقى مسؤولين دي بهاية أيسان مرنا بك هالليني خمت وحا كجرا قول كان أمام مجالة المقشو يبقى هذا كجرا مرنا بك هالليني اللي عند تراي بدا أن لي أبناي تاوايا اللي قد دقان باناي تناسي باناي عشور بان بحنا أمنيا وباهاناي بك أمنيين السوق لها ما أنت إني معناه شعب كي أي أيه الحدود أنت بقالما أو شعب كل أحبابه يا الله هيسا ما يا دك ما شاء كل أنت أفق أفق كل مثلاً ما قاعد يرجع عن هذا قار هاي هذا أمني جاي مسؤولين تقبل كا أما الدولة ده أنت إذا كلا عد أذكر هذا شيء مجرد تهدد كنا حافظ الدجنة أو ياشا الله أنا وهذا وي يعني أنا وقتي لي هذا كور ما يجري لكن وحواق اللي تؤجي هايو يعني تعدو يعني عن عدلك قرصوني اللي أؤجي هاي بقيت تونتي أبرهي المالي في كرة في الجماعة وعقد على ناشاز كدي من الفوضى فأنا بدنا كدي بالجناس الآن كدي كدي هدين لقر خيبو شالي هي مانت كلية ومانت نويل من كاس waaran inu waalnaa iyo inu hadda anagu inu fiibaano masiixa karo oo ku dhintay naasho oo ugu dhigay maareen walba kala arar iyo afriid iyo dhibaato badan ka jiray way marka maxaa hadda codsanaysa waxaan codsanaynaa horta marka uu horeeyta in wadooyinka la furko marka ku xiga marka xigta in ciidamada amniga sugayo booliska ee wadooyinka la keenay inay noqdaan ciidamada shacabka loo soo tababaray oo amnigooda la sugi kara kuwan kale ay isku dhacayaan maalin walba xal loo helo horta taa waa weeye marka uu horeeyso waxa qabsanayna kan xigta inagu dadkii laasha ku dhintay oo 4 qof ah 5 kale ay ku dhaawacantay cid naga la hadashay ma jirto بني آدم كنا ما عقل إنسان كنا ما أقبله قف مسلمة وقال إيمانه مسلمة إن إنتلت له أو بنته يجي سي يدباتي جارتي أو سن ميل لحين وحل ياب لواي قف مسلم كادي جي سي حاضر ما نقضه ومال الله لوغا ما تنكره وإن ميل أو الله العالم أدي مسؤولية قادرة مركة أنه حالان هاي دكتي مسؤولية قادرة هاي وإن ماركتي أي وإن لحلا مسؤولية أمد هذا سامعش أقول أنت أما قد أعوه أما يأمن قبا وإن لحلا دكتي مسؤولية قادرة هاي muhiimad dib laabe ayo kaasi haa dadka sanad deganka meeda qaybada dambe barnaamijkan ku dhuna saaxiibyal Puntland maanta magaalada Garoowedad ayaa isugu soo baxay oo dhalinyaro ah oo ka kooban rag iyo dumar kuwaasi dhamaantood buuxay dalbanayeen in cadaalad laga shaqeeyo deegaanada Puntland si loo xakameeyo kufsiga oo deegaanadaas aad ugu sii badanayo gaar ahaan kufsiga oo inta dumarka la kufsadeetana la dilayo ilaa haddana isan jirin wax dadaal ah oo ay Puntland wado sida hadalka u dhigeen boorar ay wateen dhor luqadood ay ku hadlayeen waxina cod dheer ugu qeyl dhaaminayeen in ballanqaadka la joojiyo oo laga dhabeeyo sidii loo xakameyn lahaa oo cadaaladda loo marsiin lahaa deegaanada Puntland kufsiga ku sii badanaya waxaa la hadlay dadkaasi oo isugu soo baxay magaalada Garoow ee Puntland wasiirka wasaaradda haweenka ee maamulkaasi Marwo Aminu Usmaan Haaji ay gabdhaha ay ku muujinayaan dareenkooda in loo baahan yahay cadaalad maanta waa arin aan aad u soo dhaweynayno anaguna aan qabno dareenka hadaan nahay dawlad ahaan in arintani ay tahay arin dastuuriya oo loo baahan yahay in la qaato ficil la qaato maanta waxyaabaha aan uga hadli weynay baraha bulshada iyo bulshada aan qayb uga noqon weynay waxay tahay in aan anaga laftagayago ay tahay arintan arin ay u taala dawladda iyo cadaaladda dawladda hadda waxaan ka soo baxnay kulan wasiirada ay arimahan maxay ahayto ay dawladda u xisaartay isla arintaa baan ka hadlaynay waxaan moodaa in aan ficil iyo dareen isku mid aan qabno aad baan u taageereynaa in cid kale ama bulshadu aysan cadaalad u helida aysan qayb ka ahayn ay tahay hawl dawladda u taala waa arin aan soo dhaweynayno waa arin aan idin la qabno
codkeenana waa mideynayna hadii la idmo kaysaska dhacay waxay u baahan yihiin cadaalad ay dawladdu ka qaadato laakiin odayaasha wax rool kuma laha kana siin mayna hadaan dawlad nahay odayaal iyo cid kalaba ka siin mayna wax rool diyaarna uma nihin inaan doorka ay ka qaataan inay cadaaladda ay noqoto mid ay bulshadu ay iyadu ay hoggaamiso cadaaladdu waxay u taalaa oo loo doortay waa dawladda ilaahay idankiisna waa ku guuleysan doonaa inay cadaalad helaan gabdhihii yaryaraa iyo hooyooyinkii maxay ahayto aan dembiga lahayn oo guryahooda loogu dhacay maaha wax la aqbali karo waa wax gacanta lagu hayo waxaanan habeen iyo maalin u kala kicinin maxay ahayto shirarka arrintan looga hadlayo mar dhowna haddii la yidhaahdo war lagu farxo baa soo bixi doona ilaahay idankii wasiirka wasaaradda haweenka ee maamulka Puntland Mino Cusmaan Xaaje iyo taasii saaxiibada idaacaddu kulmiyay magaalada Muqdisho aad nagala socotaan waxaad maqli doontaan oo goor idin soo gudbin doonaa xubinta kalamaan barsa markan idaacaddu kulmiyay magaalada Muqdisho ayaa saaxiibada nagala socotaan magaalada boosaaso ee Puntland wararka ka imaanay waxay sheegayaan in ciidamada daraawishta ee maamulkaasi ay maanta weerareen guri nin sarkaal uu leeyahay kaas oo diidan hubkiisa uu wareejiyo waxaana la sheegay in qasaaro uu jiro ma jirto wax war ah booliisku ama daraawishta Puntland ay ka soo saareen arrintan laakiin xaaladu way degan tahay wararka ugu dambeeyay markana waxa ku soo dhawaatan saaxiibeyal xubinta kalamaan Nee waan ku idii kalamaan ma dhageysatay war naga tag oo maxaa dhacay mar dambana su'aal ima weydiin kartid sabab kalamaan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiray horta sheekadan kalamaana markii aad maqashiin hoow maxaa tiriya may erti midii midaysay maahino xafaayadda konfi baby iyo caanaha konfi laag sidaanay ilmuhuuga qosliyaan war bedel waa loo begi waaye war taliyaasha saldhigyada booliska mar hore ayaa la bedelay war kuwa aan lama bedelina waa la isku bedelay war aan helo warkii inku boobta oo sugniyow gudoomiyaalka degmooyinka qaar ka mid ah yaa la bedelay haano u subo oo sajal ah hata war gadal ka fiigaale ka bedeli haano intii boos iyo lagoror yaa boos kale lijeey mayle ee jiray bilaay hoba bada tabba hawaayta boojal yareesto wala mbiray isla sabahadan bata boojal baahad biyaasi aan helo madayo han wala tole jiray han sajara wiligay ma maqal war gudoomiyaha cusub ee wadaag loo magacaabay magaysa waxa la yiraahdaa mustafa ali qeyre gudoomiyaha cusub ee degmada kaaraan loo magacaabayna waxa la yiraahdaa abshir kaaraan war degmada cabdi aziz haweenay baa loo magacaabay bentis ka daayay war gudoomiyaha degma ma ahayne gudoomiyaha gobolka banaadir wuxuu la kulmay madaxda abinsoom war naga soo gaara miyuu yiri warka laga dhex gelinay waxa laga wada hadlay abiniga iyo in shabeel looyinka la xasiliyo oo laga sifeeyo nabadiidka si caasimadu u xasisho waxaan san la yaabay ku xigeenka madaxa Amisom wuxuu yiri Muqdisho ma ahan kaliya xarunta dawladda ee waa hoyga dhammaanteen iyo meesha ay ku nool yihiin 3 milyan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta war wadanka halanamay inuu soo dara war hadda ka war wakiilkii hore qaramada midoobay nagalo saysan ayaa wuxuu yiri Muqdisho ma aha Soomaaliya Soomaaliya ma aha Muqdisho waana tii la ciiriye kanina amu taa sababsada war cala madaxweyne farmaajo ayaa la kulmay saraakiisha booliska wuxuuna yiri amniga waa in la sugaa shacabkana la ilaaliyaa maantana nin shacab ayay boolisku isku iska sanca ku dileen aryaakaasi tooreeyow sitayaa la yiri askariyow na dhaawacay xaad sheegay adigu war waxaa la yiri gaf tanaasulkiisa ka roonbadi turxaantii boogtana tifwaa kaga daraasii tumaatiyey tuqsigaa ka adag meel bugtoonto xobisaar intaasaan ku soo koobayaa inaan si badan qaan diyaad ka tagtay warnimayo waxaa dhiba askari meel taagan tooray la aad war may ba taatee ka saasiyada langori wadada hubaysan tooray in la aad ninkii askari meel taagan tooray la aado hadda waa shabaab ogow langori wadada lanki tooray in la saada doqon dhaansadiyu laakiin askari ma bedilaw bulan tooray wadada luta ku jiri fadhi waa bus askari ayay warriyo waxaa shubaysan lagu garan maayee shirkadii DB Wall ee carruurta caaraha noo siinay
ينسي اسمه دقت بربرة ويجوتشين وحنا عقبات كل نقطةي لوه يشلالك مركب وحنا بعنا هتلون هاي سومالن شركة كلا ولوما هنجي يبسته وعرف عارها ناسيسة نما يا وكيس كعاش إلياس قال كأي لقوا بهرا يوا صور ما ذي اللي يرك نعانا ذي نوال كلو أجد يوم مقد وضد يكون عدد دونتا ورأي رعاش على الحمد إذا نجدة على إيش كوريك تي محكمة مقد وكون واقع دونتا دمبي لا ياسيو دمبي كلا كتوكتو ورمايش كفسي لقى بنام بحاي ورمايش ذي واقروه وحين يراهن أنت قف كفسي وحنا عدالة دهل صور تاجو ورمايا ورمايسانه وحال صور صاريك هوك ما ملقب لجدة كلو قولستين تمارين لهم حاي قاعد يكوك اعتراف عدنتا ورأي رهبود رميان تمرير هاي ما لا أقوم صديه بنتلان وحاي قاعد يكوك كفسي حدا كهلين ورمايا هو قل مدوك وحاي قاعد يبالي رقابك خلافك تنا كوخ سبتي تعرف يا وانت عبناه جبل لنا وحاي قاعد يكوك مسافر انت حل دبانا يبقى صار مسافر شنو حتى نسوق تنشينا اللي يري وربنادر وحاي كقول إذا كوك الدلك بجاج ليده وروان تاديس قرحيه كقول إذا هرش بالي كفر قلبنا وحاي سو ذجر كقول إستن كوك شجع شدة شابلا دجالنك بودا بودا نينك بين أبورتاي كفر قلبنا حتى لروه ده يا مهدر بالوش يا قبس ده نوانا ترى رايان شجع شدة شجع سمعت رنتي أبوه أبه أرالو عيدا كاين هدي كعو هاين هيدين هين حرين هاين أرمركات كعيدنا ولا كعينا بلد وين الله هايو قد القاد بلا يلا مقدشو الله هايو قد القاد قرا يلا أمين أريانا باديها عدادو أولا نغطة دي جوك توحي كعبها يان تقاق لسومي أو يوا شيدد يدو يوحو أركا حقها يوحو حتى نهر كدما هايان وردولة دكينية دلاتيرتي من دير اللقاف دوبتي وحي دي دين من أحفرشة كبحسو وروحا لي يلقن عسلسة دي سوماليا دي صد أفريكا جوكتي هانتي دو دي مالك بوبيا يا إياكو عنصور ما بحشان ميا وزير بيلة مجو صد أفريكا عسلسة يا لسينا ورسومالي دا مقدشة جوكتي من نفتي دي مالك بوبيا وارما حبال بلاش ما كتش ريسان وريا ور كاران مالك استمهش انو كنتانو انقي مهلا انتس كد ديسان دلك وشقي ورنك وكاير يا كل سوميو inta sayan ku soo gabagabeenay barnaamijka xogoreey saaxiibyal tan inta barnaamijka lamid ku kulmi doono waxa idin kaga tagaya heestan fadiga daawdu xalay fiidkiin falaaraha laganay buu iiri feerahay jawan dagahayga oo furan hurdada fay ka soo iiri arinagu fogaato iiri aan ku fahamsiyo فلدو إفرا وحاكم دعان فافي شكدان مل إفايو لما أركي فافي شكدان فديد باد عوضو حالي فيدكين فلادا هلقان إبو إيري فيرا هاي توان daga hayga oo furan hurdada fayka soo iri arinagu fogaato iiri aan ku fahamsiyo taladu ifara waxa ka mid ah faafi sheekadan meel ifayo lama arkay faafi sheekadan umurahan falka adag umurahan wada falda داسي كلا فرفر دبلكا تنكفيدو أمورهن فلكا أدق أمورهن ودفلا داسي كلا فرفر دبلكا تنكفيدو fidda nagu taagano anaga fadhino ma yaalay badiyo fatahada maraha fatahada mara fatahada mara badiyo fatahada mara fidda nagu taagano anaga fadhino ma yaalay badiyo fatahada maraha fatahada mara fatahada mara
فكر سحوين تنصو صر خريصي انت اندي بفارو ميصي محن فالده كدالي محن فلقي هولو محي قلو اقفر بيدي محي قرأي لفوشي محي فرحتو اللواي محي دكادو بغفار طي محامس فرو انت ايدا فرو طي انت انقنيني فلا بيو ايل اسلاوي محام فكر سيحواي انت انصوصر فريستي انت اندي بفارو ميستي محام فالد كدالي محام فلقي هولو محي قرأ إقف بيدي محي قرأ لفوشي محي فرحة اللواي محي دكاذو يقفار طي محان اسفر وانت إذا فرط انت انقنيني فلا بيوئي لسلاوي فدنا قوتا قنوي لين فدت نومي علي الباب يهو فتح غمرها فتح غمرها فتح غمرها الباب يهو فتح غمرها فدنا قوتا قنوي لين فدت نومي علي الباب يهو فتح غمرها فتح غمرة قد يخوف فتح غمرة هدنا علي فاهي رب فحنو تري هودا أنك فالي تشي فورا نركايو فضب بريق موغا برواق دخول نيسا حريد يفل الحيدا سادا شوم فرحوم دوان فلقا استدلي هدنا علي فاهي ربا فحن وتري اودا انك فالي تسني فورا نكايو فبا بريق مقضى برواق دخول نيسا حريد يفل الحيدا سادا شوم فول حمو لو انفلقا اسبدلي فرنتا كولا تمي انك في دي سيحة يدي عدالة فريصة نيسو فرنتا كولا تمي انك في دي سيحة يدي عدالة فريصة نيسو فدنا قوتا قنوي اللي انفدي نوم يالي باب يهو فتح غمرها فتح غمرها فتح غمرها باب يهو فتح غمرها فدنا قوتا قنوي اللي انفدي نوم يالي باب يهو فتح غمرها فتح غمرة قد يقوم فتح غمرة أنيقو بركة أنفيتي أنيقو أنفيكي صو وحي حرف صدي أنيقو فيقا إساك في الكاكار في الكاكار وهبا أنيقو بركة أنفيتي أنيقو أنفيكي صو وحي حرف صدي أنيقو فيقا إساك في الكاكار في الكاكار وهبا وارهو يرمها كفير صو دانتي ما كأوكو فوفا وحون دكا وقو في الآذى تاليو في إبن ربنا
وروي رمها كفر صوت دانتينا تعوك فوفا وحنبك وقوف اللالة غليو في البن ربنا انتاك في جرير صني عشي الفارو اي قدونتي فابغي ذا كفور ارتين مياي تلفرك هاتي انت الدني وفغضان انت قلن في قرطان فقارا سوي استقام انت في جرير صني عشي الفارو اي قدونتي رغضي ذا كفور ارتين مياي تلفرك هاتي انت الدني وفغضان انت قلن في قرطان فقارا سوي استقام في الدنة قلتا قانوي اللي انفرد نوم يالي تضيقو فتح هذا مرها فتح هذا مرها فتح هذا مرها تضيقو فتح هذا مرها في الدنة قلتا قانوي اللي انفرد نوم يالي تضيقو فتح هذا مرها فتح على مرة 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 فتح على مر